murtida maanta. nin meeli u caddahay meeli ka madow dabeecada dadka iyo garaadkoodu waa kala si oo darbaa wixii la samaada mid kale xumaystaa darbaana wixii uu jeclaysto ku kala nabcaystaa oo waa meeshay Soomaalidu uga leedahay halhayskeeda yiraah nin walba qumanihiisa qoorta loo suray kolkaasaad arkaysaa ruux maskax siloono meeshii uu qabsaday uusan ku toosnayn aan marna ka soo loodsanin xoog uga soo fujin mooye taasina waxay ku dhacdaa cilmi ahaan dhowr tilmaamood oo isu dhow aan se kala saarne wax sabab u ah kasmadaro aanu qofkii ku kala sooci karin wixii ku cusub santoodiyo xuntooda markaana ay wixii hor saameeya ku saloobaan maskaxdiisa kow kalsooni la'aan iyo baqo uu caadaystay oo ka sii jeediya khayrkii loo soo sido labo saluug iyo iimaansi la'aan uu isleeyahay wixii aad hore u haysatay wax ka siyaado ah ama la simani ku soo geli mayaan saddex dabeecadaas qallafsanna allaha inaga siraad korshee waxay Soomaalidu ku xustay murtideeda tusaale wanaag waxayna ugu halqabsatay hawraartan la yaabka ku dhisan laqbaha erayaduna waa sidaan qofku wixii uu rabo maahe wax kale uma muuqdaan oo waa siday mid kale u tiraa haddii laabi meel dhacdo indho wax ma arkaan waxayna ku baxday qofka gaf uu ku socday la tusaaleeyey ee aan iska qamale ku dhankaxay halisna ku galay dulucda murtiduna way isku daboolan tahay oo dacal waxay gardarro saaraysaa ruuxii xumaanta ku hal adkaysta dacal kalena waxay gar siinaysaa ruuxii samaantiyo dawga toosan ku hal adkaysta nin meeli u caddahay meeli ka madow haddii aan macnaheeda la baxno oon isugu iftiimino dawgeenniyo danaheenna arrin walba maamulaheeda saree ma dhaafaan waa ilaahay haddaba ruuxa samahaas ka murugaysani ma waxa uu diidayaa mabda'a qarannimo ilaashiga tabcashada iyo isku filaanshaha cadaalad iyo sinaan wax ku qaybsiga nabad ku wada noolaanta dunida mise waa makas aan kala aqoon gobonnimada iyo gunnimada oo rumaysan ka hambaysiga gumaysiga iyo xaqdarro ku bursiga mashaqaystanimada iyo qaraabsigiyo qolo ku muufaysiga mise mabda' fiican iyo ehelkiba ka diimoono waxa uu u masayrsan yahay maxaa hebel iyo hebello madax u yihiin ka muraadsan mayside ma waxaa u muuqata madaxnimo uu beri hayn jiray ummaddana ku mardadabaani jiray allowse maanlaawahaasi u ekaa kan ay murtidu tilmaamaysoo leedahay nin meeli u caddahay meeli ka madow